ururka midnimada charity foundation oo kamid ah ururada dadaalka u galay sidii wax ugu qaban lahaayeen bulshada danyarta ah ee ku nool Soomaaliland ayaa maanta ka dhagax dhigay deegaanka Libisagaale masjid loogu talagalay dadka deegaanka ku dhaqani munaasabadda kooban oo loo qabtay dhagax dhiga masjidkan ayaa waxa ka hadlay xubno kamid ah bulshada deegaanka oo ka waramay baahida ay u qabaan masjidkan laga wacyi gelin karo bulshada ku nool deegaankaasi marka labaad waxaan u mahadnaqayna ururka midnimo charity foundation madaxir mar labaad iyo mar saddexaad boona mahadnaqayna ururka samafalka ee midnimo charity oo sidaynu la wada soconayba inoogu yimi hawl muhiima inuu inoo qabto hawshaasi oo ahayd inuu deegaankana aynu horumarka ka wadnay uu inoogu soo kordhiyo masaajid waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka midnimo charity foundation fadxa cali axmed fadxa khayr xogeyaha guud ahna khasnajiga ururkaasi najax cismaan daahir guddoomiye ku-xigeenka iyo nimco tricom oo ah guddoomiyaha anshaxa isla ururka midnimo charity foundation oo iyaguna dhankooda tilmaamay inay masjidkani dhammaystirayaan waxaa kaloo ay intaasi ku dareen in baahiyaha kale ee bulshadani ay tabayaan ay wixii awooddooda ay dhankooda ka caawin doonaan wixii aanu ka qaban karno haddaan nahay midnimo charity foundation waxaan nagu ballana inaanu ka qabanayno dar ilaahay ilaahay hortii aanu ka geysanayno wixii alla noogu soo dhiibo faiskayga hore malcaamad buu ahaa faiskayga labaadna wuxuu noqonayaa masaajid hadduu ilaahay idhaaho waxaan ka rajaynayaa in masaajidaasi mid inoo dhammaada aynu ku camal faxno ku tukanno diintuna inagu ku sii badanno waxaan u mahadnaqayaa deegaanka sidan quruxda badan la diiran loo soo dhaweeyey mar weeye mudanaba maanta waxaan ogay loo sameeyey marka dhammaantiin waxaan leeyahay waa laydin dhisayaa masaajidkii waana laydin dhammaystirayaa sida xaaxi aan usoo dhammaystirnay faataxda noo mara sidii xaaxi aan usoo dhammaystirnay in ilaahay annagana noogu fududeeyo masaajidkan ilaahay waxaan ka baryaa saaxaaxi oo kale bilka bacdi inaan isku soo noqonno inagoo furayna masaajidkii furayna wixii kale baahi ee khayri ah ee diineena waa idin kala qabgelina waa idin garab taaganahay haddaad barakacayaal tihiin gebagabadii waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay masjidka deegaanka Libisagaale maxamed cabdi kalinle telefishinka caalamiga bulsho hargeysa